ururka iskaashatooyinka gobolka banaadir oo jirjira id ku qabtay caasimadda magaalada muqdisho ayaa ka hadlay horumarada ay ku tallaabsanayaan iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka iskaashatooyinka ay la kulmayeen muddooyinkii u dambeeyey iyagoo bogaadiyey howlaha lagu buufinayo laguna nidaaminayo oo bajaajleyda ee loogu samaynayo gruubiska a iyo b maxamed rashiid maye oo ka mid ah iskaashatooyinka ayaa ka hadlay xaaladaha iskaashatooyinka iskaashatada gaadiidka gobolka banaadir gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidka gobolka banaadir hantidhowraha iskaashatooyinka maxamed siyaad dhoore ayaa ka warbixiyey waxqabadka iskaashatooyinka taariikh ahaan muddadii la aasaasay iskaashatadaas markii annagana la qarameeyey 73-dii ka hor waxaan ahaa jirnay cooperativadii commerciale qarameyntii 73-dii la qarameeyey oo iskaashatana loo qarameeyey yacni macnaha iskaashatuna waxay ahaayeen xoogsatada iyo logisticada dowladda oo yani oo iskaashata hagaysa oo labadooda ay ka dhexayso wax soo saarku oo 60% ama 40% u kala leh marka waxaa laga bilaabay shaqadii iskaashatada markaas kow in lais diiwaan geliyo iyadoo qof kasta lagu diiwaan gelinayo 10 shilin oo waagaas jirtay oo malaha u dhiganta 100 maanta guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka banaadir daahir maxamuud dirir ayaa ka warbixiyey howlaha iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka iskaashatooyinka ay qabaan amarka dowliga waa in la fuliyaa laakiin dowladda marka amarkeeda qaadano waa kula noqon karnaa waxaanu culaysa oo xaqa ulana muwaadiniin soomaaliyeedana laakiin haddaan dowladda diidna warkeeda ma jira haddaan nidhaa hadda nima dowladda ka xoog badan kasoo horjeedaa noqoyna marun marka inaloo adeegsado dowladda dowladdu waa dowladdaydii waxay ka shaqaynaysaan waa bidqabkayaga inaan nabad ku shaqaysanno inaan wada helno waayo waxay dowladda ka shaqaynaysaa isul xil saarta aan intaas kala qayb qaadanno wixii culays oo soo noqdana xafiiska dhalinyaradu cabashada keeneen annaguna xafiiska mudanaan geynaynaa laami la istaagi maayo madaxdu diyaaray noo tahay albaabadaa noo furan waxaan rabnaa oo shirkayga jareed maanta uu ku saabsan yahay maalmahan oo dhan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer muqdisho waxaa la geliyay broblem saxaafadeed in saxaafadda qoralbaa seerbta ugu hadasho in dadka la mari habaabiyo in dadka la kiciyo in dadka la yidhaaha dowladdii wax idin dhibaysa in nidaamkii dowliga ah dadka laga horkeeno maalmaha oo dhan saxaafadday ku jirtay dowladdu si adagay ugu hadashay hay-adaha amnigu waa ka hadleen oo dadka kicinaaya oo dadka waxaan jirin u sheegaya oo ayagu danagaarha ay leeyihiin raba inay bulshada u isticmaalaan maanta ilaahay fadligii waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed dadka gobolka banaadir madaxda dalka heer gobol heer qaran inaan u caddayno broblemkan jira meesha uu ka socdo cidda kicinaysa cidda ku danaysanaysa danta ay ka leedahay inaan maanta sheegnaa rabnaa 2014-kii dacwada lagu bilaabo annagoo shaqeeyayna xafiiskan dhisayna ilaa dacwadda maxkamadda sare ay tagtay maxkamadda sare dokumentkeedu waa kaa maxkamadda sare waxay xukuntay inaan wax iskaashi soomaali aysan jirin aan loo dhammayn iskaashita goolka baadir oo shaqaysa ay jirto wixii hanti oo iskaashitooyinkaas ay lahaayeenna maamulka dowliga hadda jira iyo iskaashita goolka ay mas-uul ka tahay warqaddii maxkamaddu waa ka waxaan dokumentiyan marab inaan ku hadalno warqaddii maxkamadda sare waa taas waxay inay iyagu gobolka baadir la shaqayn jireen inay fiisha gumeenra dhiseen inay bajaaj ka shaqaynayo diiwaan gelinayeen inay mucaawino bixinayeen annaga buuggii waxqabadkaygu waa kan oo waxaasuna ay ku iilisiyeen ambalaasta xafiiskaana ku bixinna meel kale laguma bixin oo guddoomiye goolkaan kula wareejinay fiisha gumeerno ninkii shahaadada lagu siiyey oo ka qaybta dhismaha noo qaabishana oo fiisha gumeer dhisay oo madaxweyne xasan shiikh uu shahaada ku siiyey buuggan waxqabadkay ku jirtaa wax la qarinaayo maahan wax la been abuuraayo maahan in inta dadka qol layska galo waa kaa shahaadadii xasan shiikh uu bixinaayo ninkii la siinayo waa ninka dhinacaygaas fadhiyo abkow waa abkow ninka shahaadada la siiyo dhinacayga fadhiya qaybta gaadiidka dhismaha ninka noo qaabishan waayo waxqabadka dhan oo xalay idaacadda ka sheeganayeen buuggaanay ku idil yihiin xafiiskii qabtana waa xafiiskan hadda aan fadhino shirka jaaad ku qabanayno iskaashatooyinka qiimaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka qayb qaataan howlaha dib u dhiska iyo horumarin